ayaa la yidhaha cilmiga waxay wax weyn bay u yaqaanaan b h d b h d holder baan ahay ma garatay holder sidee loo qoraa waxa ni holder kiibaaba noqotay holder in accounting oo xisaabaadka ah am finance ma garatay inaad anonsi kuma kaa faalinayo wallahi billahi tallahi na kasta oo soomaaliya oon rabo ayaan heli karaa maanta any woman in the world gaal christian muslim cilmigayga aqoontayda ay keenaysa mana xaq ma xaqira dadka taasi waa lion iyo wallahi beertay maaha buugtaan qur-aan kuusoo dhigayaa google gal if you go to google haddaa kuusoo qoraya waxaad qoraysaa abdulqadir magacaygu waa kaa hadda u fiirsa hadda been maaha abdulqadir yuusuf qor google naga buugtaan qur-aan kuusoo baxaysa waa magacay dhabta ah nin kasta oo qolka ku jira wuxuu xaq u leeyahay inuu qoro abdulqadir yuusuf google na galo markaasaan kusoo baxaya cidda aan ahay jaamacaddan wax ka dhigo iyo waxaan qabto oo dhan baa kusoo baxaysa adeer anigu isma qariyo loog ku qortay loog kumaan qorin wallahi dadkaan soo bandhigay 19 baa ku jira magacaygana waa idiin qoray abdulqadir yuusuf baa la yidhaah sweden baan deganahay double master and PhD holder baan ahay in accounting magacaa markaad qortana luuqde ayaa ku qortay oo naga daa luuqa taasi waa ta laakiin islaamka olba ka weyn iyo diinta cilmigu iyo caqliga waxa weeye qofku inuu saan u dhaqmo taasi waa ta soo qabsada mayga nin kasta iyo gabar kasta oo diinta islaamka kor u qaadaysana qolka xaq buu leeyahay war maqal ma jiraa qof kasta oo diinta islaamka iyo soomaalinimada kor qaadaya oo wallahi inaan u diideyn koofiyadda luuqa soo gal haddaad islaam tahay soomaalinimaduna kugu weyn tahay qolkan waxaa la siinaya koofiyadda qof kasta aniga qofka waxaan ka rabaa inuu horta yahay islaam waa kow inuu yahay soomaali waa laba inuu yahay cad waa sax iyo inaanu dadka caytamaya dadka ka qabto car aan ku diido ninkii luuqa soo gala ee idhaa islaam baan ahay soomaali baan ahay daacad baan ahay qabiilna danka ma lihi wallahi koofiyadda waa qabanaya koofiyadda qolka waa qabanaya qolkan wuxuu noqonayaa qol cilmiga lagaga doodo qolkan wuxuu noqonayaa qolka soomaali isku keena qolkan wuxuu noqonayaa qolka lagu kala faa'idaysto caawa waxaan ka hadlaynaa shamiik habeen dambe waxaan ka hadli doonaa cilmiga waxbaan kala faa'idaysan doonaa nin walba wuxuu barto dadka u sheegaya cilmigu waa sida geedka nin waa dhakhtar nin waxa weeye computer science buu bartay nin waa economics habeen walba waxaan keenaynaa program madaxda dalka iyo dibadda lagu soo xirayaa qolkan qolkan adeer nin kasta iskale oo soomaaliyeed oo muslima loomana diidi karo inuu koofiyadda qabto war ma lays fahmay nin kasta oo muslima oo soomaaliya oo xalaala ayaa qolkan leh oo xabashi neceb you should have xabash xabashi waa inaad neceb tahay taasina waa shuruud kale xabashiga waa inaad neceb tahay iyo gaalada haddii aanad xabashi iyo gaalo necbeyn laguma siinay koofiyadda taas weey xabashi baad neceb tahay soomaali baad tahay walaalkay baad tahay muslim baad tahay intaa haddaad fuliso qolkan waxaad ka noqonaysaa super admin ama admin caadiya horta admin baa lagugu bilaabayaa marka dambe lagu ogaado inaad xabashada neceb tahayna super admin waa inaad tigreega iyo xabashi horta neceb tahay waa waxa weeye waa number one wallahi muslim horta inaad taa ka horeysa muslim subxaan allah muslim baa ka horeeya muslim baa ugu horeeya waxaa lagaa rabaa inaad tigre iyo xabashi neceb tahay waa number two waxaa lagaa rabaa inaad soomaali tahay waxaa lagaa rabaa inaad qabiilka u aragto litacaarafu intaasoo dhan markay noqoto eed fuliso qolkana adigaa iskale waan maqalad baa intaasi qodobada qolka u dejisan hooye iyo diin laguma caayi karo muslim baad tahay xabashi baad neceb tahay waxaad oo neceb tahay tigreega muslimna waa ta wallahi billahi tallah wa nin kasta aljasiira wax naqaanaa annaga aljasiira weligay ahayno waa adminku kamid yahay aljasiira waa isnaqaanaa adminku kamid yahay
لكن أرمي كوالا بدنا يا شروط ده أنت بحسة الجسيرة وسينكرا لكن أنت يا بحين أنت لما سينكرا ولما الجسيرة منك لا يرى الجسيرة وأنا إلى صوت الشرع أنت وأنا إلى شيء سمعت الجسيرة إلى صوت الشق أدير كان الكوفي ده نسينا الصق إن أتوقف كوا حنكسي شروط ده واللي بالله وإنه يهاي مسلم وإنه حبشين عبيه حبشية تجرى مدة كروان مواطن صوماليا أو صوماليا تعال ده صار صقب صار